labada gabdheeda mulkiga deeqo oo runtii wax lagu farxo laguna faano maanta halka soo jeediyey waxayna fariin u yihiin qurbajoogta inay ku dhiirigeliyaan siday dadkooda iyo dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. macalimiin iga horeysa ku dheeraaday ahmiyadda tacliintu leedahay. waxaa keliya oo aan ka qabanayaa practicalnana aan u wada aragnaa hoosaynta ay hoosayso maadooyinka sayniska ah oo markii halka lagu soo bandhigayo daraasada waxyaabaha ka maqan oo lagu barto haddana aan dareemayn inay naga maqan tahay ay tahay awoodda dhiraandhirinta ama taxliilka ama analysiska iyo siduu u sheegay awoodaha qiyaasta iyo awoodda waxaa la yidhahda observationka. runtii dalkeenna way ka muuqataa, dad badan oo xilalka dowladda hayana way ka muuqataa. mararka qaarkood waxaan aada ula yaabaa wax aad u qalloocan oo kharriban oo dadka iska agmarmarayaan maba u jeedaan bayaan. marka in capacity-ga aqooneed uu salka ku hayo gaabkii nooga jiray aqoontii miyiga ee dhaqankeenna aan ka dhaxalnay, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed masdarka ugu weyn ee tacliintooda wuxuu ka yimaadaa culture-kooda iyo dhaqankooda, welina kaasu ka socdaa. iskuullada waxbaa lagu dhigaa, idaacadaha waxbaa ka dhaca, laakiin barbaarka guriga iyo odaga reerka baa weli dadka haysta. dadkii oo dhan waxaa lagu hubeeyey reer hebel iska celi, xaqaaga soo dhacso, iyo waxa hadda maanta halkaana dhigay. laguma hubayn qudradaada kor u qaad, noloshaada la soo bax, horumarkaaga ka shaqee. dadkii yaraa oo fursaddaas helay ee hore Soomaalidana intii dhimatay maahan, intii kalena kuwa la leeyahay waa qaxeen waa iyaga. marka in baahi weyn oo tacliimeed ay jirto oo dhinaca sayniska iyo tiknoolojida ah aad bay u muuqataa. waxyaabaha ayaamahan aan aada ula yaabay shalalna wasiirka aan weydiiyey waxaa ka mid ah waxaan beryahan aad u hadalhaynay in la barto dhinaca vocational training-ka iyo waxyaabaha gacanta laga qabto. 70 arday baa maalin dhowd nasiib waxaan u helnay inaan dowladda Ethiopia weliba iyada oo kililka shanaad isaguwa soo kobcaya inaga caawiyaan. ciyaal maalin dhowd laysoo gudbiyo baraha bulshada ka hadlaya halkeena keeneen oo waxay noo keeneen farsamo iyo waxaan la aqoon mid baa soo noqday maxaa kugu dhaca waraan tumaal noqon kari maayo yihi ya marka muxuu rabaa inuu noqdo marka wuxuu rabaa gabyaa iyo fadhikudir inuu noqdo saasaan umaleeyaani wax kale ma rabo ya haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin waxa la dhiirigelinayo waa shaqo la-aanta iyo derbi fadhiga. marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka
iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeena dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelano la isaga yimaado la adres gareeyo maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno taxadiyaadka nolosha maanta na haysta waagaas iyo maanta way kala duwan yihiin waxaan u baahannahay si aad u cilmiyaysan waxaan uga mahadin celinayaa rofesor juurile oo maalmo dhoweyto doodo xagga tacliinta ah ee qabtay waxaan rabaa aqoon-yahanka faraha badan ee dalkan jooga khaasatan reer puntland inay qayb ka qaataan curin hor leh iyo fuf ama renaissance hor leh oo tacliinta iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ku dhisan xaqaa'iqda adduunku maanta waxa weeye waa facts and figures waa laga tegay waaba waxaasaa jiri jiray waxaasaa la yiri waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka jaaniska fiican u helay ee dibadaha jooga inay dhallaankoodii iyo meeshii asalka u ahayd inaysan ilaawin kul ilaawmaysaan markii dhaxanta aad inagu badato qabowga xoogaha soo weynaataan baa kulliin halka wadato haddaan waxaa tiraahdaan jagooyin baa rabnaa meesha waa ka soo carro laguma noolaan karo inta aan nolosha iyo firfircoonida haysatidna waa dal aan macno lahayn oo dan kaba geshid marka horta labadaas isma qabanaysa ama dad isleh oo isqaataar noqonayna ama dad kala tashado labadaas mid bay noqon doontaa haddii la helo marka waa rajaynayaa aniga dad isqaata inaan noqonno oo iskaba taasaana aan isleeyahay waxay ku jirtaa horumar xafiiska inkastoon agaasinkii iyo dadkii xisaabaadka hayay aan la tashan laakiin intii meesha aan joogay waxaan goostay xafiiska madaxtooyadu sannadkiiba inuu 1000 kombyuutar uu ku deeqo mashruucan isaga haddii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragnana waa kordhin doonaa sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqalka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha dowladda intay xisaabtamaan iyaga ruuxadooda mid walba oo borbotionka oo isleeya waa uga qayb qaadan kartaa mashruucan isna inuu soo bandhigo haddii ilaa idmo ma rabo wasaaradaha inaan wax isaga xukmiyo iyagoonan miisaaniyadahooda eegin miisaaniyadda guud ee puntland culays xoolaha ka jira iyadana ahmiyad intii haddee geed walba inta gubto hoostaa laabaa la yidhiyo duruufta dalka iyo dhaqaalaha ku shaqaynaya runtii culays badan baa ka jira laakiin tacliintu waxay noogu jirtaa ahmiyadda koowaad imtixaankii 2019-ka markii uu wasiirku u soo bandhigay golaha wasiirada ayaa waxaa la qaatay mashruucan curintiisa waxa bayska u ah in oo maadooyinka sayniska in xoogga la saaro iyo goluhu wuxuuba isku raacay oo weli hilgelin in tifak loo bedelo hay-ad ka sarraysa waax wasaarad hoos tagta mustaqbalkan isku bedeshay inay wasaarad noqoto waqtigeeda iyo miisaaniyaddeeda marka loo hadlo si loo kobciyo xirfadda iyo wax soo saarka khayraadka inta aan sheegno oo ilaa soomaaliya waa khayraad waa khayraad waa khayraad waxa hortaagan waxa weeye wixii wax la soo bixi lahaa baa la leeyahay waxaa haddana lagu celceliyaa waagii 1900-kii baa warshad baa ka dhisnaan jirta xaafuun markaasa waxaa lagaa tusaa meelaha cliff dad hore badan oo soomaaliya oo xoogsanaayo shaqaynaayo xagga korayo hadda kuwaas xaggee jiraan baa marmaris leedahay dadkaas xaggee jira 100 sano ka hor shaqadaa qabanayay maantana karila markii shaqo la'aanti ka badatay oo meelaha iska fadhiyaan dadkii oo waxba ay qaban waayeen waxay isku bedeleen in ay naftooda gubaan aad aragteen dragiskii waa kor u kacay miigiibaa hadda waxaa la yidhi qaadka waaba dhaafay khamriga iyo qaadkii iyo balaayada odhan iyo xashiishkii miigii buu galay waxaasoo dhan waa sign ama waa calaamado shaqo la'aan sababaysa haddii uu mashquul ahaan lahaa xilli waxbarashada ugu tigi lahayd meeshiisa xilli uu shaqaysan lahaa xilli waxyaabo kale uu ka shaqaysan lahaa waa yaraan lahayd waxaan la yidhaahdo waqtigaan isdhaafinayaaba hadda bayse u ah baa la yidhi dragiska sii badanaya iyo inuu maaragtay frustrationka faraha badan iyo shaqala'aanta ku baabiyay marka
intaan drag isku baabdhiin lahayn oo dhalinyarada yararka ruuxadood aad ugu sii kocayso oo inaan u abuurnaa jawi kale oo firaaqooda yarayn karta oo ah tacliin iyo wax soo saar iyo koboc ee kaleeta in la galo. Shaqadaa shaqo sahlan ma aha, laakiin waa shaqo la qaban karo. Markaa taariikhda dib u akhrisid, wadamada reer Yurub markay bilaabayeen horumarka iyo waa naga tabar yarayn meeshaan maanta joogno. Awoodda aan maanta haysanno ma haysan, fursadaha maanta haysanno ma haysanno, laakiin annaga waxaynu wax isku beddeshay hadal, ficilkiiba aada u yaraaday. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa anoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya in dadka reer Puntland ee qurbaha jooga mashruucaas wasaaraddu soo bandhigtay, dowladdu daah furtay, laysugu tegey in ahmiyadda ay leedahay ay siiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa 10,000 oo kombyuutar maaha projectigii oo dhammaystiran, waxaan ka soo qaadaynaa inuu yahay pilot project. Haddii 10,000 lagu guulaysto, mashruucaas waxaan rabnaa inuu joogto noqdo oo uu socdo ilaa hadda. Marka aan si kale u fiiriyba, ardayda dugsiyada sare dhigata kulligood waxay wada wataan baan filaya smartphone. Hal smartphone iyo kombyuutarku waa isku lacag baa hadda lay sheegay, ama waa ka raqiisan yahay. Marka taa naftirkeed waxay u baahan tahay ardayda in laga wacyigeliyo oo muddada uu waxbaranaya, saacadaha lagu bixiyo waxyaabahan social media-ha iyo iska aan waxba soo kordhinaynin. Waxaa ka fiicnaan lahayd in internetkan iyo laba fiber optic ba hadda waddanka soo galay oo speedkiisu fiicnaan doono, in dadka loo jiheeyo waxa ay baarayaan oo ay ku mashquulsan yihiin inay noqdaan waxa cilmi baarista iyo cilmiga ku saabsan, oo knowledge-kooda uu sidaa noqdo. Ardayda wadamada kale dhigta waxa ay media-ha u isticmaalaan computers-ka iyo internet-ka, waxyaabihii ay iskuulka ka soo arkeen iyo wixii lagu soo dhiirigeliyey. Laakiin annaga kuweyno waxay aada ugu mashquulsan yihiin Facebook iyo waxyaabo qosol iyo maaragtay aanan ahayn wax u soo kordhinaya iyo been. Waxaan aada loola yaaban yahay oo mararka qaarkood lagu faanayaa Soomaaliya inay meelo hore ka gashay isticmaalka Facebook-ka iyo fadhi-ku-dirirka. Laakiin marka la yiraahdo journalist-ka science-ka internet ku jirta, ama meelaha maaragtay articles-ka cilmiga ah, ama media-ha journalist-ka ka sheekeynaya maaragtay geography-ga iyo waxyaabaha discovery-ga ah, dadka Soomaalidu ma jecla. Laakiin minna wax iskama jeclaado, waxba iskama necee siyaasadda tacliinta ee dalkaasi hagta dadka. Marka meesha gaabka ka jira waa dhinaca hoggaaminta siyaasadda tacliinta. Waxaa la rabaa dadka in la jeclaysiiyo waxa dantooda ku jirto. Wasaaradda shaqo badan baa sugaysa, dadka aqoonta ka shaqeeyana shaqo badan baa sugaysa. Waan qirayaa tayada tacliinta macallimiinta inay aada u hooseyso. Waxna waa laga garaabi karaa, waxna garaabshiyo ma leh. Duruufta dalkeenna uu ku jiro iyo dhaqaalaha iyo macalin in la diyaariyo investment-iga u baahan yahay ma sahlana. Maxaa maadooyinka sayniska hoos u dhigay oo maadooyinkan theory-ga iyo waxaad ogtihiin dadka ugu badan ee hadda aada isu xilqaamay ee xataa kuwa dibadaha jooga, marka aad fiirisid kuwa tuulooyinkooda iskuullada ka dhisa waxay u badan yihiin dadka wadaadada ee dibadda jooga ee masaajidada Minnesota iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Yurub iyo iyaga hayaa. Dadkaas way dadka xoogga saara in dadka wax la baro, iyaguna hadda qofku wuxuu yaqaan buu xoogga saaraa. Inta badan waxay iskuulaadkaas ku dhisan yihiin maadooyinka iyo eriyada yaqaanaan, inay dadka akhlaaqda ka dhisaan oo aasaas ah, inay maadooyinka sharciga ah baraan iyo waxa ku dul wareega. Kuwa kale oo sayniska iyo waxyaabaha kala bartay, iyaga mararka qaarkood waxaa ka dhahanaysaa cilmigaas badan markuu xoogga saaro inuu kasii fogaanayo ruudkiisa iyo originkiisa, oo uu iska dhigayo inuu mujtamacu tagay oo keliya uu ku xirnaado. Laakiin waxaan ognahay kuwa badan laa samaxallah markay xanuun yar qabto ama dhib yar ku dhaco waxaa loola soo cararaa haddana halka.
oo dalkiibay ka buuxaan oo dadkii ay shalay ka cararayeen ba ehel u noqdo oo danihiisa ka shaqeeya haddana marka waxaan u baahannahay wacyigelin dibad iyo gudaba oo isku dheelitiran iyo in loo adres gareeyo marka arrimahan laga hadlayo si cilmi ah oo aan emotion ahayn oo aan caadifad ahayn oo dhaliil aan ahayn oo waxqabadku waa inuu noqdaa hadba karaanka ee uusan noqon wax ideal ah oo waxa la jecel yahay waxaan qabsanaynaa wax tabarteennu ay tahay iyo taagteennu wax badan baynu karnaa miisaaniyad badan baa si aan qorshaysnayn nooga baxda runtii waxaan isleeyahay haddii ubadka oo aan ogahay dadka soomaaliyeed qoyska soomaaliyeed dakhligiisa waxa ugu badan ilmuhu geliya lama dhihi karo dadkeennu caruurtooda ma jecla daraasadii hadaayta uu sheegayay oo caruurta soo barakacday ee puntland waxaa tusaale ugu fulan sanadkii lasoo dhaafay fasalka sideedaad ardaygii ugu sarreeyey wuxuu ahaa arday iskuullada barakacyaasha dhigta IDBC gribl arday dhigta oo dadka koonfur ka soo barakacay ayaa wuxuu noqday ardayga ugu sarreeya dhinac waxay ka muujinaysaa dadaalkii la geliyey dhinac waxay ka muujinaysaa imtixaanaadka iyo cadaaladooda waa laba sagsan oo Puntland runtii u ah inay ku faanto waxaan rajaynayaa doodaha tacliintu inay noqdaan doodo caafimaad qaba marka dowladnimada laga hadlayo maalin dhaweyto doodo badan oo dhinaca tacliinta ku saabsan iyo shahaadooyinka iyoba aada u soo noqnoqonayay aaday runtii nasiib darro u ahayd iyadoo waxaana sugaya aada u badan yihiin in level kaa ka hooseeya oo lagu adres gareeyo waxyaabaha qaybtood mas-uuliyaddan waxaan rabnaa siday tahay in looga soo baxo waxaan u baahannahay inaan dhiirogelinno ardada yaryar ee soo koraysa oo nin walba maalin maalmaha ka mida oo marxaladaas soo maray waa la kala fursad fiicnaa qolaba qolay dhaantay laakiin waxaa soo baxaysa qolaba qoladii ay ka dhibka badnayd inay ka dheef badnayd oo ka maaragtay dadaal badnayd marxaladii senator cabdiraxmaan iyo brofesor juure aan uma garnaqaayo inay isku soo gah iyagoo intaa ka doodaya arkaa siday u kala wen yihiin laakiin kolley muuqaal ahaan hadda waa kala yaryihiin marxalad waxay ku soo beegmeen aada critical u ahayd oo aada u adag tahay laakiin tayadoodii iyo maaragtay dadaalkooda weli waa muuqda maraaxilihii ka dambeeyey kuwa kasii dambeeyey kuweennii iyo kuwa hadda naga sii dambeeya marka la fiiriyo environmentiga wax lagu bartay iyo jawiga qoloqolo ka dambeysa waa ka sii fursad fiicanta haddana waa ka sii tayo xunta su'aalo runtii u baahan in la isweydiiyo weeye ma aha qofka mana aha qoyska waxaan isleeyahay waa guud ahaan siyaasadda dalka iyo maraaxisha uu maraya dad fara badan ayaa waxaad moodaa inay mararka qaarkood isku xiraan waana wax saxa jawiga guud ee siyaasadeeda dalka iyo shaqooyinka gaarka ah ee socon kara ee qabsoomi kara sagaashannadii markii lasoo qaxay iyagoo dadku dagaaladii socdaan oo dadku dhibtooyaha oo nolol haysan haddana aqoon-yahanno badan baa isxilqaamay oo aanan odhan inta xabaddu joogsanayso ama noloshu hagaagayso tacliinta ha loo kaadiyo lama odhan oo lagu dhex wado miraheediina waa la arkay hadda waxaan rabnaa miisaaniyadoo yar duruufuhu adag waxaas waa wax jira laakiin haddana in lagu dhex wadaa la rabaa oo aan laga caajisin waayo miro lahubaa soo bixi doona waxaan aada u soo dhaweynaynaa dadka qurbaha jooga inaysan taageero xagga qalabka a keliya keenine waxaan soo dhaweynayaa inay soo qorsheeyaan inay xilliyada fasaxooda ah si brogaraamsan ay u yimaadaan oo tacliinta ka shaqeeyaan oo caafimaad ka shaqeeyaan nin walba fiilkiisa uu ka shaqeeyo one week uu joogo wax weyn bay taraysaa maxaa yeele one week oo uu lagjar ka bixiyo ama jaamacad ama iskuul ama hadduu waxba ka bixino intuu buuqdo uu dhiirigeliyo ardada waxay noqonaysaa wax badan oo uusan ilaawin inteennan waxaan dareemaynaa qof walba da'duu doona ha joogee macallimiintii iyo dadkii soo maray markuu yaraa mid ka mid oo weli maskaxdiisa ku jira ayaa jira marka muhiimad ayay u leedahay weliba ardayga markuu barbaarayo in la booqdo wax loo sheego
uusan aad maarata maskaxdiisa ay ugu jirto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada dadaalka ay waddo. Waxaan kaloo aad uga mahadcelinayaa wakiilada North America iyo mashruuca deeqa waddo oo ay runtii progress soo kordhay ah. Dowladaha hoose unba la isku mataanayn jiray, laakiin xagga tacliinta iyo xagga ganacsiga iyo dhinac walba in dowladahaas kaleeto iyo magaalooyinkaas dadkeena Soomaalida ay degeen, hadda markaan Puntland sizekeeda tirinayno, awal dee intan goboladan iyo marna 5 gobol ee degmada ahaa ee marna 9 gobol oo noqday, laakiin hadda ruux haddeeda waa badsanaayo Minnesota iyo waa isaga darsanaa, ma ogtahay meelo badan oo dadkeenu kuna bateen waxna ka noqdeen baa jira. Sweden iyo Bostonna hadday soo gashay, marka magaalooyinkaas naftirkooda waxay noqon doonaan in la mataaneeyo, dadkoodu iyagu naftirkooda dalkan ka fakaraan, dadkaas naftirkooda wax tarbi u noqonaysaa in dadkooda ay ku xiran yihiin iyaga naftirkooda, iyaga iyo ubadkooda badbaadi u noqonaysaa. Marka la fiiriyo jaaliyadaha tegey muddada dheer oo weliba Asia u badan, isma bedelaan waddan kasta markaa tagtid. Communityada Hindida iyo Pakistaanta iyo dhowr qarni kuwa jooga weli waxay ku xiran yihiin dadkoodii iyo degaanadoodii, dhaqankoodina sidaba u haystaan. Maxaa keenaysa ku xirnaanta mar walba lagu xiran yahay? Waxaan inii rajaynaynaa insha allah idinkana kaalintaas inaad qaadataan, annagana waxaan aada u soo dhoweyn doonaa siina horumarin doonaa wada shaqaynta aan la leenahay dadka qurbaha jooga. Waxaan ka rajaynaynaa mashruucan maanta aan dah furnay saddexda bilood soo socota mirihiisa iyo progresska iyo inta kombyuutar la helay, inta meelooda loo qeybiyey, laababka la sameeyey, inaan mar dhow halka iyadana warbixinteeda laga sheego. Laabka kombyuutarkana waxaan ku xujin doonaa haddii ilaamado laababka sayniska sida loo sheegay. Waxaan kaloo insha allah ugu gudbi doonaa maxadyada farsamada gacanta. Waxaan rabnaa waa tayisa darro in cusbadeenni talyaariga markuu ka tegay cid kaloo gurata la waayey. Marka waxaan rabnaa qurbijoogta naftirkooda inay la yimaadaan xirfado kalluunka, in maalin walba dad kaleed waxaa leeyahay dooyihii Iiraanta iyo baahadda meel laga mara la'yahay, kuwii Soomaalida meel aadeen lama yaqaan. Mar waxaa loo baahanyahay kalluunkii laga shaqaysto, beerihii in laga shaqaysto, macaadintii in laga shaqaysto, khayraadka la horumariyo, waxaasna kama maarmayaan dad farsamayaqaana ah aqoonyahana. Marka ballanteennu waa kobcinta aqoonta iyo halkudhigga ay adeegsadeen qolyahan oo STEAM, waa saa soo maaha ya STEM ha okay, oo dhinaca sayniska iyo xisaabaadka iyo technology-ga inaan xoogga saarno ah, inaan isu beddelno qoom ama dad camaliyiin ah oo wax qabta oo wax la soo baxa, si levelka maaragtay fakhrigeen uu hoos ugu dhaco, dadkeennuna ay tayo muuqato u yeeshaan. Marka siyaasadda dowladda iyadoo ku hogaaminaysa, laakiin waxay u baahan tahay xoogo kala qayb qaata oo ah xoogaga bulshada qaybaheeda kala duwan, mid hore iyo mid dambe iyo mid kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay mashruucan inuu ku soo beegmo iyada oo 15-ka bishan Puntland ay u ballansan tahay inay wada tashi ka yeelato Puntland horumarkeeda iyo xaaladda ay maraysa iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan rajaynayaa halgudhigyada ka soo bixi doona inay qayb ka noqon doonto tayeynta tacliinta iyo horumarintiisa oo bays u noqon doonto nolosha dambe oo aan higsanayno, oo ah nolosha qurxoon oo prosperity-ga ah oo dadkan aan rajaynayno inay noqdaan dad ku faana inay maaragtay awooddooda nololeed ay haystaan. Aad baad u mahadsantihiin fursadaasna waan ka mahadcelinayaa. Dhammaantiinna waan mahadsantihiin, gaar ahaan dhallinyarada soo kobcaysa ee iskuulada dhigta iyagana oo maanta halka fadhiya. Waxaan ugu bishaaraynaynaa Ilaahay idinkiisa in dowladdooda iyo dadkooda guda iyo dibadba ay garab taagan yihiin. Horena usoo garab taagnaadeen, haddana ay garab taagan yihiin sidaasoo ay tahay sagaar inteeda waa ku duqwaaliyiri. Marka analysiska la sameeyo tacliinta Soomaaliya, Puntland waxay ku jirtaa meelaha dadaalka badan geliyey oo runtii ku ammaanan. Hadda inta la sheegayana waa ka sii badiso,
intii ka soo shaqaysay madax siyaasadeed iyo kuwa ganacsi iyo culumo iyo macallimiin iyo cid walbo runtii aan ogahay aniga dadka dhulkaan joogo dhan ahmiyadooda koowaad dadku waa tacliinta dadkan dadkooda jecel inay waxbaraan weeye laakiin waxaa la rabaa waxbarashada ord iskuulka aad keliya inaysan noqone in la helo dad daba taagan oo qiyaasi kala waxa ka soo baxa aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh